waxaa galbeedka magaalada boorame ee xarunta gobolka hawda laga dhagax dhigay dhisme cusub oo uu yeelan doono isbitaalka qaaxada ee magaalada boorama. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka hawda maxamed axmed caalim timbro, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka somalilan, iyo sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka hawdal dr mustafa xuseen aadan dr xoogsade oo uu weheliyo dhiggiisa wasaaradda howlaha guud ayaa si rasmiya u dhagax dhigay xarunta cusub ee uu yeelan doono isbitaalka qaaxada ee magaalada boorama. ugu horreyn sidwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyo gudoomiyaha gobolka hawdal ayaa faahfaahin ka bixiyey cabirka dhulkaasi cusub ee la dhagax dhigay. runtii dhulka ama badka laga dhisi doono hospitaalkan iyadoo laga eegayo mustaqbalka fog ee maxaa ku dhahday uu u shaqayn doono ummadda darteed dhulka la wareejinaya waxa weeye cabir dhan 200 iyo 200. Dad iyo xukuumadba waanu ku dadaalaynaa inaanu ka geysano gacan wax ku ool ah. Waxaan ku amrayaa howlaha guud sidowahooda iyo dowladda hoosaba inay sida ugu dhaqso badan sharciga faylka meesha u soo sameeyaan uguna wareejiyaan sidowaha gobolka. Ciidanka booliisku shaqadiisa uu qabsan yaqaanaa isagu mas-uuliyadda meesha isagaa ka mas-uula ilaalinteeda iyo ka howlgalkeeda labadaba waynu ogeyn. Dad unbaan lagax iska dhigligto dhulkaa bannaane aan beeran ahayn ayuun baan in beer bay ahayd dadka ka iibiibiyey. Ilaa tiriskiisa waanu isla nimi, meesha waa lagala wareegay, sheekadeedu way dhammaatay. Dhagaxan yaalyaalana dowladda hoose shaqadeeda ha qabsato, ha kala hergalayso meesha. Asalaamu calaykum. Laga bilaabo saacadda waxaan ku wareejinayaa dhulkaas agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha gobolka hawdal, maamulaha cusbitaalka TB-da, intiinaba waxaan leenahay naga gudoomo dhulkaas. Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan iyo sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka hawdal dr mustafa xuseen aadan ayaa ka hadlay baahida loo qabay xaruntaasi cusub ee la dhagax dhigay. Hospitaalka weynaana culays badan oo hospitaaladii kale ee mataqaanaay hospitaalada dhan kuwa dhex shaqeynayeen awgeed waxaa la gartay sidii mataqaanaay dhul loogu heli lahaa loona dhisi lahaa hospitaalka TB-da. Waxaanu ka gudoomaynaa maanta halkan dhulka ay nagu wareejiyeen wasaaradda howlaha guud iyo gudoomiyaha gobolka hawdal. Waanu ka gudoonay insha allah, waxaanu rajeynayaa inoo ka wasaarad ahaana inaanu doorkayga qaadanno oo aanu saan ula wareegnay aan insha allah dhismihiisii iyo mataqaanaa sidii loo dhisi lahaa aanu fulogeyga galno. Qodobka labaad ku darsanaya waxa weeyaan dadweynaha reer Boorama waxaanu uga diray xagga farin ah in maadaama hospitaalkii dhulkii loo helay insha allah iyaguna ay ka qayb qaataan wixii dhinacooga ah sidii aanu dhisan lahayn hospitaalka, hospitaal qurux badan, dadka mataqaanaa baahidii badneyd iyo cabashadii badneyd ah hospitaaladii oo dhan baa isku dhex yaalla. Hospitaaladii TB-da ayaa magaalada ku dhexa, cabashadii si meesha uga baxdo in dadkuna ay ka qayb qaataan doorkooga oo in hospitaalka sidii loo dhisi lahaa gacmaha la sooda qabsadoha. Gobolka hawdal iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud ay u wada joogaan dhulkii laga dhisi lahaa cusbitaal loogu talagalay xanuunka qaaxada oo ay nagu wareejiyeen dhul cabirkiisu yahay 200 oo mitir iyo 200 oo mitir. Waa dhul ku filan, way la wareegtay wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaanay ka dhisi doontaa cusbitaalka iyo wixii kale hawl looga baahdaba ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u baahataba. Runtii miisaaniyadda qaranka waxaa ugu jira cusbitaalka TB-da ee Boorama qadar lacag ah, qadarkaasoo lagu bilaabi doono wixii ay ka gaadho hore loogu dhisi doono meesha aynu maanta astaynay. Wixii kalena waxaan baaq u dirayaa inuu gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba dadweynaha reer Hawdal ay ka qayb qaataan sidii uu cusbitaal qurux badan oo wanaagsan oo ballaadhan oo lagu daaweeyo xanuunka TB-du uga dhismi lahaa dhulka ballaadhan ee layna siiyey. Gudoomiye, waanu kaala wareegnay, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaynaa sida dhammaystiran ee hagar la-aanta ah ee aad ula shaqeysay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dhagax dhiggan ayaa dhankiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta dunida laga xusay la dagaalanka cudurka qaaxada adduunka, taasi oo munaasabad lagu maamuusayay ay ka dhacday isbitaalka guud ee degmada Boorama. Cabdi Ghani Maxamuud, Star TV. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.